أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك و سبسكرايب سار تنال كينا هدي أدنوغو عصبتهاي مع السند kusoo dhawaada warka fiidnimada aan sida media fadlan hadaan ugu cusubtaas subscribe sarkum meel ka furada warka ugu dambeeyay waa fiidnimo arbaca xodob xasaasi ay noo soo socdo fadlan la joog ugu culus wiilka oo adeer ku yahay farmaajo abdullahi kulane oo loo yaqaan jiis mareexan ayaa lagu soo eedeeyay tacadiyo isugu jira jirdil iyo kufsi xoogan oo u geystay gabdha Soomaaliyeed oo ku nool gobolkaasi gado qaar ka mid ah haweenka loo geystay tacadiyada oo la hadlay saxaafada ayaa sheegay in amarka kulan jiis lagu soo qabqabtay kadibna loo geystay jirdil iyo kufsi xoogan haweenka ayaa ka cusray dawladda federaalka in cadaalad la horkeeno kulan jiis mareexan waxaa isa soo taraya shacab badan oo ku dhaqan gobolkaasi gedo oo ka hadlaya tacadiyada ka dhacay gobolkaasi taas oo ay ku eedeeyeen madaxweynaha muddo xileedkiisa dhammaaday farmaajo iyo wakiilkiisa gobolka gedo cabdullaahi kulan jiis mareexan waadeer ku yahay tani ayaa sida ay qaybtooda ku sheegeen waxay ku dhiiradeen kadib markii xilka laga qaaday cabdullaahi aadan kulan jiis mareexan sargaal awood badan oo gacansaar la leh madaxweynaha muddo xileedkiisa dhammaaday maxamed cabdullaahi farmaajo sida laga soo xigtay sheegashadooda amarro uu bixiyey kulan jiis mareexan ayaa tacadiyo isugu jira dhac kufsi barakicin qasab ah iyo jirdil lagu geystay rayid ku dhaqan magaalooyinka ay ciidamada dawladda sida xoogga ay ku qabsadeen ee gobolkaasi dhanka kale dhinacyada eedda loo jeediyey ee kulan jiis mareexan ayaa dhankooda wax hadal ay ka soo bixin ama iska difaacin gabdhahan iyo sheegashada ay sheegeen islamarkaasina dadka reer gedo ayaa laga yaabaa saacad walba ama maalin kasta inay isa soo taraan dhibaatada u geystay mid ka mid ah haweenkaasi oo magaceeda ku sheegtay farxiyo maxamed kuna nool doolow gedo soomaaliya ayaa daaha ka rogtay in magacyada saraakiisha ku lugta leh xadgudubyadani oo ay doonayaan in sharciga la mariyo waxay tiri inta jeer ee habeen madow guryaheena nagala saaray lama soo koobi karo waxaa jiro gabdha xataa la kufsaday askartaasi tirada badan ninka waday wuxuu xiriir la sameynayay taliyaha xasilinta gobolka gedo bakaal kooke isagana waxaa taleefoonka ka sii hagayay ninka hadda xilka laga qaaday ee kulan jiis mareexan ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta maxamed xuseen rooble waxaan ka rabnaa ninkaasi uu xilka ka qaaday inuu sharciga soo istaajiyo ayay tiri bishii sebteembar 2019 madaxweyne axmed madoobe ayaa ka dhawaajiyey in ay maxkamadda ICC u gudbinayaan dacwad ka dhan ah farmaajo sababo ku aadan jarimooyinka uu kula kacay shacabka Jubbaland si kastaba ha ahaatee wiilka oo adeer ku lahaa islamarkaasina awood xaddhaafi siiyey ayaa gabdhahaasi masaakiinta ahi kufsi jirdil iyo barakac u geystay hadda ayay afka soo wada furteen dhinaca kale xog culus taliyaha hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka fahad yaasin xaaji daahir ayaa magacaabay madaxa shaqaalaha ee hay-adda nisa kadib markii uu madaxii hore xilka qaadis ku sameeyey ra-iisul wasaare roble fahad yaasin ayaa madaxa cusub ee shaqaalaha nisa u magacaabay cabaas yacquub oo bedelaya cabdullaahi kulan jiis mareexan oo dhowaan xilkaasi laga qaaday sidoo kale cabaas oo ah sargaal sare oo ka tirsan hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka wuxuuna ahaa madaxa maamulka maaliyadda iyo tiknolojiyadda ee nisa sida ay ogaatay warbaahinta magacaabistaani ayaa timid kadib kulan gaar ahi oo dhex maray fahad yaasin iyo madaxweynaha waqtigu ka dhacay farmaajo iyaga oo ka tashaday tallaabadii rooble kadibna isku afgartay in la magacaabo mas-uul cusub ee bedela cabdullaahi kulan jiis mareexan cabaas ayaa sidoo kale ah ninka loo badinayo inuu noqon doono kusimaha agaasimaha hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka marka uu xilka banneeyo fahad yaasin oo la rumaysan yahay inuu doonan doono kursi xildhibaanimo afarta sane ee soo socoto xilka qaadista lagu sameeyey mas-uulkaasi iyo taliyaha nabadsugidda ee garoonka aadan cadde ayaa daba socda xanibaad la saaray mas-uuliyiin ka socotay gobolka gedo taasi oo sidoo kale ka hor timid amarkii socdaalka garoomada ee uu hore u sheegay rooble ra-iisul wasaaraha soomaaliya oo isagu ah mas-uulka ugu sarreeya maamulka doorashada ayaa tallaabadani lagu bogaadiyey waxaana sidoo kale soo dhoweeyey musharaxiinta mucaaradka haddana waxaa la doonayaa shacabkaasi uu dhibka xooggan u geystay kulan jiis mareexan in uu qoorta ka soo qabto fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasi ah ayaa damacsan in ay taallo u dhisto madaxweynaha waqtigu ka dhacay maxamed cabdullaahi farmaajo welibana ka dhista garoonka stadium muqdisho islamarkaasina arrintaasi muran xooggan ay dhalisay hadalhayn xooggan ayaa ka dhalatay qoraal uu barta twitterka soo dhigay wakiilka hay-adda taageerada caalamiga ee norwayn ee nis u qaabilsan soomaaliya qaasim gaabow ducaale oo lagu sheegay inay taallo u dhisayaan madaxweynaha muddo xileedkiisa dhammaaday maxamed cabdullaahi farmaajo islamarkaasina waxqabadkiisii ugu mahadcelinayaan qoraalka oo markii dambe laga saaray twitterka ayuu wakiilka ku sheegay in taallada madaxweynaha waqtigu ka dhacay farmaajo laga dul dhisi doono dusha sare ee qaybta shakhsiyaadka muhiimka ah ee v i b-da stadium muqdisho waa madaxweynaha jamhuuriyadda hadda weliba taalla ayaan uga dhisaynaa meesha v i b-da ee korkeeda
waa iga dhab ayuu qoraalkiisa ku yiri Qaasim Gaabow. Saraakiil ka tirsan hay'adda NIS oo mar dambe la hadashay warbaahinnada qaar ayaa sheegay in qoraalka uu ahaa mid kaftan ah oo aan loogu talagalin, isla markaasina aysan jirin taallo in ay Norway u dhisayso. Sidoo kale safaaradda Norway ee Soomaaliya ayaa qoraal ay soo dhigtay Twitter-ka ku sheegtay inay been tahay in Norway ay taallo u dhisayso madaxweynaha muddexleedkiisa dhammaaday madaxa adag ee Maxamed Cabdillaahi Farmaajo. Hay'adda NIS oo Soomaaliya mashaariic badan ka fulisay waxay maamushaa deeqo inta badan ka yimaada dowladda Norway iyo qaar ka mid ah dalalka midowga Yurub oo deeqaha ay Soomaaliya ku bixinaysa Soomaaliya. Muwaadiniin badan ayaa horay baraha bulshada kaga falceliyay adeegsiga kooxaha ololaha madaxweynaha waqti uu ka dhacay Farmaajo ee shaashadda Stadium Muqdisho oo si joogta ah loogu soo bandhigo sawirkiisa oo weyn xilliyada ay socdaan ciyaaraha dayactirka garoonka waxaa gacan ka geystay hay'adda NIS. Shaashadda garoonka Stadium Muqdisho ee loogu talagalay in saacadda iyo natiijada cayaarta lagala socdo ayaa mararka qaar lasoo saaraa sawirka Farmaajo, ayuu Twitter-ka ku soo qoray Cabdullaahi Axmed oo ku lifaaqay sawir arrinkaani muujinaya. Si kastaba ha ahaatee, arrintani ma suuragalayso oo waa ay beenisay safaaradda Norway, isla markaasina ragga u qaabilsan ololaha Farmaajo ayaa iminka waxay isku dayayaan in madaxweynaha waqti uu ka dhacay oo dalka qalalaasa siyaasadeed geli ilaa iminkana muddo ku sii socoto 7 bilood bilaa sharci darro isaga joogo filla Soomaaliya. Waa madaxweynihii ugu horreeya taariikhda oo bilaa sharci darro isaga fadhiya filla Soomaaliya, ma ninkaas ayaa taalo loo dhisayaa? Waxaa hubaal ahi in markii ay arrintaasi sameeyaan gebi ahaanba macal garoonka la jibin doono. Musharax madaxweyne Abshir Aadan Feero oo ah musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa si kulul uga hadlay afduubkii loo geystay ekraan tahliil oo ka mid ahayd shaqaale ka tirsan NISA oo ilaa hadda lagu haynin geeri iyo nolol. Ikraam Tahliil ayaa horey ugu soo shaqeysay xafiiska Allah u naxristay duqi magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yiriiso. Musharax madaxweyne Abshir Aadan Feero oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu cambaareeyay falkaasi: marka hore waxaan murugada la qaybsanayaa qoyska Ikraan oo la murugaysan gabadhooda Ikraan Tahliil oo geeri iyo nolol midna lagu haynin. Waxaan aad iyo aad ugu xumahay waxyaabaha haysta ummadda Soomaaliyeed. Waxaa kaloo aad u cambaareynayaa madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo u ballan qaaday shacabka Soomaaliyeed in uu u shaqeynayo ciddii dhibaato soo gaarta uu la qaybsanayo dhibaatada, ayaa maanta shacabka Soomaaliyeed dhibaatada haysata dusha ka eegaya isaga iyo niman ajaaniiba ee uu gumaaday shacabka Soomaaliyeed sida Eritrea iyo Ethiopia. Dhibaatada shacabka loo geystay waan ognahay, dacwadna waan ka gudbinay. Sharciga adduunka ayaana la horkeenayaa, aniga iyo reerka ay caruurta ka maqan yihiin. Musharaxa ayaa waxa uu sidoo kale ka hadlay arrinta dhalinyarada Eritrea isaga oo yiri aaway dhalinyaradii ciidamada loo qaaday Eritrea ilaa iyo hadda warkoodii lama hayo. Intuu meel soo istaagay madaxweynaha xilligiisu dhammaaday Farmaajo kama uusan hadlin dhalinyaradaas oo hooyooyinkii dhalay ay maalin kasta oo hinta ceshan la'yihiin. Waxaa intaasii dheer in amniga magaalada Muqdisho uu faraha ka sii baxayo aaway amnigu uu ballanqaaday 4 sano ka hor dowladdii ka horeysay waxa uu ku eedeyn jiray in ay gaabiyeen howlihii amniga. Musharaxa oo sii hadlayay ayaa waxa uu yiri bishan gudaheeda waxaa dhacday gabar u shaqaynaysay NISA in gurigeeda lagala baxay, waan ognahay cidda ka dambeysa iyo sababta loo afduubtay. Waa ayaan daro in shacabkayga sidaas ay ku sii jiraan anigana ma aqbali karo. Aaway wasaaradda cadaaladda, aaway booliiska, aaway militariga, aaway ciidanka asluubta cid ka hadashay ma jirta, ayuu yiri musharaxa. Miyaadan ogeyn in lala xisaabtami doono aaway xilkii la qaaday ee loo dhaartay? Wardamir miyaadan lahayn? Shacabka waa la gumaaday, gabdhaha iyo wiilasha maqan iyo dhibaatooyin badan oo ay xukuumadda lug ku leedahay. Waa in meel ka soo wada jeesanaa oo aan dhammaan maxkamad la soo wada saaraa cid allaale ciddii shacabka Soomaaliyeed dhibaato u geysatay. Roble saan u yiri waa in uu awoodda ciidanka la soo wareegaa iyo waddanka saan uga fogeyn lahayn dhibaatada waddanka uu u geysanayo Farmaajo. Dhegaystow ogow, haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.